wasiirka wasaaradda arrimaha haweenka iyo horumarinta qoyska ee dowladda puntland amine cismaan xaaji oo ay weheliyaan senator shukri aadan cambey oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya iyo maamulka degmada jiriiban ayaa waxay xariga ka jareen xafiis cusub oo ay yeelanayso wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda puntland markaana waxaa laga furay degmada jiriiban oo ka tirsan gobolka mudug ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada jiriiban oo sheegay muhiimadda xafiiskan u leeyahay arrimaha horumarinta haweenka iyo qoyska waa soo dhoweynaynaa si weyn baa u soo dhoweynaynaa boqolkiiba boqol baan soo dhoweynaynaa waxaan rabnaa dadku inuu isku xirmo waxaa jirtay hadda ka hor waqti la isu yimid madaxweynaha puntland uu joogay oo laga hadlay in degmada ay soo degaan wasaaraduhu dhammaantood waxay noqotay wasaaradda haweenka xafiiskooda la furayay wasaaraddii ugu soo hormadhay waxaan leenahay hambalyo inta kalena waa sugaynaa insha allahu haddii aladno in laga furo wasaarad kastana waa soo dhoweynaynaa haweenkana waxaan rabnaa waa nugulka dadka ama waa isku xirka dadka waxaa isku xiri kara reerka qoyska waa hooyada waxaa isku xiri kadhaa wiilka iyo gabadha iyo odaga isku xiri kadhaa waxa weeye aad baan u soo dhoweynaynaa waa xafiis muhiim ah kaalin weyn bay ku leeyihiin degmada iyo bulshada dhexdeeda haddana xafiiskan wuxuu ka qayb qaadan doonaa wax badan oo degmada ka maqnaa waxaan u mahadcelinaynaa wasiiradda iyo senatarada federaalka oo ka soo qayb qaadatay isuduwaha gobolka dhammaantood waxaan kusoo dhoweynaynaa gacan furan iyo salaan diiran baan kusoo dhoweynaynaa sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah haweenka loo furay xafiiskaasi maanta waxaa noo xarig furay sida awal mas-uuliyiinta noo sheegeenba xafiiska degmada jariiban ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska waa laygu wareejiyey waana la wareegay waana ku faraxsanahay aamina waxaan leeyahay wasiiradeena sharafta leh ilaahay ha ku karaameeyo waxa waaye aamino waa shaqadii ugu horreysay oo ay ii dhiibto ana allahay ugu karaameeyo waxaan rajaynaynaa wada shaqayn wanaagsan iyo isfahan dhow inaan wada yeelano mana qadinayo ballanta iyo dardaarinka ay tiri dumarka waa inay ahaadaan kuwo isku xiran oo nabad iyo wadatashi iyo wanaag wada shaqeeya wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda puntland aamine cismaan xaaji ayaa waxa ay sheegtay muhiimadda xafiiskan u leeyahay haweenka degmada jiriiban maanta waxaa ilaahay mahadiisa inuu noo furmay xafiiskii wasaaradda haweenka ee degmada jiriiban kaasoo wasaaraddu muddo dheer ku taamaysay inay ka hirgeliso xafiis u adeega arrimaha haweenka iyo caruurta deegaanka jiriiban degmada jiriiban oo ay ku hareeraysan yihiin ama ay adeeg u socdoontaan tuulooyin iyo magaalooyin aada u tiro badan oo ilaa 54 gaaraya deegaanku waa deegaan aada u ballaaran waxaan rajaynaynaa xafiiskani inuu qayb weyn ka noqdo dadaalada ay dowladdu ku waddo oo adeega bulshada rayidka ah oo haweenka iyo caruurtuba ay ka mid yihiin insha allah wuxuu noqon doonaa mid fuliya siyaasadda wasaaradda haweenka uga degsan arrimaha caruurta iyo haweenka iyo dadka nugulka aba xiriiryaha cusub wasaaradda haweenka safiya oo yuusuf waxaan rajaynayaa inay haddii alla idmo dardargeliso howlaha xafiiskan oo ah qof aada iyo aada awalba uga soo shaqaynaysa arrimaha bulshada safiya waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto barti isku xir lahayd wasaaradda haweenka haweenka degmada jiriiban iyo nawaaxigeeda iyo haween weynaha reer mudug iyo puntland ba ay noqoto goobti isku xiri lahayd oo haweenku ay arrimahooda ha noqoto haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda ha noqoto haweenka iyo dhaqaale abuurka ha noqoto haweenka iyo badbaadadooda nafsi ahaaneed ha noqoto ka warqabka caruurta iyo maxay ahayto daryeelkooda kulli inay noqoto goobtii loo adeegayay xafiisku waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid furan weji furanna lagu soo galo gabdhahoo dhanna u furan uuna noqdo meel shaqaynaysa waxaa ilaahay mahadiisa oo safiya ii sheegtay inay bartii booliisku ay ka soo horjeedo oo aan rajaynayo inay haddana ay yaraynayso tacdiyada iyo dhibaatooyinka maxay ahayta soo gaara haweenka iyo caruurtaba burhaan maxamed cabdi warbaahinta dowladda puntland gaalkacyo